لقب لابي مك عيدك بوليس كوح أمر كوقبا إنه نمان كا تلابا ده كوها بوكا قادو ماركتي أيو أمر كا هايستا أرنت محان كودا هدايا بورتو مسؤولية ديدو وحي ستو سوس أرنت يا عبد الرحمن حكومة الصومالي لان ايا وحي شاعة كقادي ان شبهد بورتا قعن لباح اي عيد مدى بوليس كصومالي لان سقال روح كدلين سيدوك لان اي تضبية طبان كلاك داواعين وسيرك وسارة دهرمها قدها الصومالي لان محمد كاين احمد يا سيدوك لان تليها قد عيد مدى بوليس كصومالي لان محمد آدن سقردي دبان كلاه وارباهين تلاها اللي ايا وحي شاقين ان عيد مدى بوليس كصومالي لان ماانتا وحيي لكسو قادي تاسو اي قارسيسي شبهد بورتا قعن لباح sidoo kale waxay ciidamada booliska amar ku siiyeen in jawaabta ugu haboon ay ka qaadaan jabhada gashay buurta gacan libaax wasiir kaahin ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyay arintaasii xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan musharaxa xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo ama aan umadda u iftiimiyo in muddo imika soddon cisho ku dhowaada ay soo baxday jabhad hubaysan oo dalka khalkhal iyo dhibaato doonaysa inay geliso kana soo horjeeda sistemka iyo nidaamka dhisan ee dawliga ah iyo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay u eegtahay sababtoo ah amnigiibay khalkhal gelisay dilbay geysatay dhacbay geysatay xasiloonidii iyo kala dambeyntii bay doonayaan lumiyaan taa macnaheedu waxa weeye إلي دوني أن قرني مدو إلي خلخل قشو لغا سو بلابو مدئي مكا صدن عشو لغا تشوغو شبهد هو بيسان أيا قشري بورتك عالي بح يمان كاسو صدن كي بشي تضباد عيدا كبوليسكا وابني ميشا وتغي سيدي نكرني ركسين عيدا كبوليسكو وحشيقوين كيسا كميدا inu ilaaliyo public order ka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada markii la maqlay halka ay niman hubaysan galeen wii kadib iyadoo intaa la eegay bal waxaas waxay meesha ku intoonaysay in la eego ayuu ciidanka booliisku tagay jiida meesha dari maraa la yidhaah iyadoo la doonayo in amniga la sugo sababta uu tagayna waxay ahayd annagoo ciidanku booliisku ka duuliyay siyaasadda dowladda ee madaxweyne odayga uu yahay ayaa jabadaas markii meesha gashay waxaan lagu amray inaanan ciidan ka daba dirin laakiin waxa soo dhacday inay niman meesha marayay oo irga ugu tageen afduubeen buurta la galeen waxoodiina ay ka furteen sababtaas uu ciidanka booliisku meesha u tagay soo u sugo abniga iyo waxyaalo kale dhibka ay geysanayaan laakiin iyaga inay u tagaan iyo inay weeraraan iyo amar kuma haysan ciidankaas talaabada ay qaadeen waxay noqoteen ciidankii soo weeraraan nin ka dilaan ninna ka dhaawacaan maadaam ciidanka booliska aan amar lagu siin annaguna aanan amar dawladda haysan annaguna aanan amar ku siin ciidanka wax dilaan ciidanka waxba may u geysan oo talaabo may ka qaadan taasu mid baa talaabada xigta sagaalkii bisha sideedaad intay ka soo duuleen halka iyagoo laba gaari wata ayay magaalada dabagoryaale tageen kastamkii bay khalkhal geliyeen oo ay doonayeen baadhaan lacag ka waayeen afar askaro booliska bay qoriyay ka qaadeen laba gaadhi oo hay'ad dilada halow tareys ay leedeen way soo kaxaysteen waxa intaa dheer meeshii lala ood weynay inay askartii booliska halkaa joogteen isku dhaceen oo markay arkeen ciidankii ay nin xabad dhaawaceen ku dhufteen waxa ugu dambeysay maanta waa tahay bisha 11 ciidan booliska وإلا صدنا إلا شري صدنا ومجال الله بذا جواد وكل الصعدة جواد يركو الصعدة أي لحظة أقوله عيد يكون وحبة كموجي يجو حوجن وترى حوجنا أي لحظة أقوله عيد يكون إسكبراد لا أي لا أي سجال عسكري بيدرين تضبيط طبعا عسكرينا ودعوة وح أنت دار in ceeri gaabo iyo burco iyo hargeysa mudaharaad laga bilaabay mudaharaadkaasu siduu u bilaabmay saaka ilaa imika wuu socdaa ilaa imika wuu socdaa imikadaan idinla hadlay wuu socdaa hargeysa wuu ka socdaa burcana wuu ka socdaa
ergaabayn damay waa laga yaabay imkaan ka socon laakiin galabta waa ka socon arintaas waxa dhaawacaysa amniga waxa ka soo horjeeda xasiloonida shaqooyinka ay ciidamada boolisku mas'uul ka yihiin weeye iyo ciidamada kaleba annagu anagu ka duuleyna siyaasadda dawladda amarka madaxweynaha iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha ragga saddexda afarta goor tallaabada qaaday kow markii weyse ciidamada dhalinyarada irgada u hayd afduubay ee hubkiina ka qaaday waxay siteen iyo gaadiidkii markii labaadna booliska intay soddonkii bishii toddobaad ku soo daadigay ninka ka dilay ninna ka dhaawacay markii saddexaadna intay mishinkaa dabagoryaale fuliyeen waxna dhacay waxna dhaawacay gaadiidkana ka haystay markii afraadna maanta ragga intaa la eg laayay ilaa imika ilaa saacadda uu dagaalkaas u dhacay wixii ka horreeyey amar dagaal oo la bixiyey oo in nimankaa lala dagaalama la bixiyey ma jirin annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda ee madaxweynuhu odayga u yahay wasiirkuna annaga odayga noogu sii yahay ciidanka booliska wax tallaaba may qaadin caqliga dadku nin kasta wuu garanayaa iyaguna guushay doonaan ha tirsadaane way garanayaan ciidan tababaran oo meel jooga saddex boqol nin ka badan baa jooga ama shan boqol nin ka badan baa jooga eriyada oo ciidan boolisa inaanu ciidankaasu ka itaal roonaadeen ama aanu qabqabteen aanu tallaabo ka qaadin cid walba way garanaysa sababta keenaysa waa laba wuxuu ciidanku iska celiyaa waa inuu dareen colaadeed ku jiraa uu dareen cadow ku jiraa waxaas waa cadow way iska celi leeyihin oo uu sarkaalka meesha jooga go-aan qaata marka dhibaatadu la kulanto taas waa qodob ciidanku waxba iska celiya markuu amar cidda ka sarreysa ka helan waxba iska celiya ciidanku labadaa qodob midna muhaysa amar madax ka sarreysa anna amar maan siin madaxda iga sarreysa ana amar ibay siin ciidankuna dareen colaadeed oo nimankaa ku eegay muuqabinoo kuma jirin marka caynkaa tahay waxaan u sheegayaa cid kasta maadaama imika arrintaasu dhacday oo ciidankii booliska la laayay ciidanka booliska waajibaadkiisu waxa weeyaan inuu isna isdifaaco qarannimadana difaaco laga bilaabo imika ciidanka booliska wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku haboon ka qaado maaragtay ayuu amar ka haystaa siina eegan maayo waajibaadkeygana waxa weeyaan inaanu dalka arrimaha wixii gudaha a difaacno waa waajibaadkeyga ciidanka booliska u abuuraya waxaa kaloo waajibaadkeyga mudaharaadku markuu luminaya public orderka wasaaradda ayaa sharciga qaabilsan waanu ka hadlay dora habeen hore janaka howlgelinta wuu ka hadlay inaanay amar soo qaataan tii oo dhicin bay soo iyo mudaharaadkii sameeyeen ciidanka booliska waajibaadkiisu public orderka inuu ilaaliyo weeye waanu ilaalinayaa waanu ku filayay mas-uuliyadda waxaa qaadi doonta waxaan ku ururinayaa hadday halkaa tahay iyo hadday mudaharaadka tahayba mas-uuliyadda waxaa qaadi doonta ciddii soo dirtay ayaa mas-uuliyaddaa qaadi waana iska caddaan doonta lakiin aniga waajibaadkayga waxa weeye halkaan ciidanka booliska uu ka jawaabi lagu laayay maanta halkan kalena ciidanka booliska amniga wuu ilaalinayaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa waa naftaadeenna aniga hajibin amnigu nin walba aday dantaada tahay dhibaatadu aday kusoo gaadhaysaa inankaagu aday wax ku dhacayaan inantaada wax ku dhacayaan ganacsigaagu aduu xumaanaya nabadgelyada booliska la ilaaliya isgarab taaga magaalooyinkan la fawdaynayo dadka odayaasha iyo dadka caqliga waxaanu ka codsanaynaa in dhallinyarada gacanta lagu dhigo intaani ka sii fogaan arrinta maxaan ku dhahdaaye buurta mas-uuliyaddeedu waxay si toosa u saaran tahay cabdiraxmaan ayay u saaran tahay caddaynteedana waa la keenayaa dadkii hore ee lagu wada hadlayna caddayntoodii waa la wada sameeyey dowladdu waxay diyaar u tahay dadkaas wixii ay ka codsadeen dowladda in hawsha lagaga qayb galo iyo waqti in la siiyo intaba dowladdu way ogolaatay dowladdu waxay kaloo ogolaatay in maxaanku dhahdaaye aan ciidankaas meeshiisa loogu tegin ilaa iyo iminka jawaab galabta uu bixiyey oo aan iyaduna ahayn jawaabtii loo baahnaa ninka ay ku xidhantahay waa cabdiraxmaan madaxweynaha kuma xidhna wasiirka daakhiliga kuma xidhna oo biliiska xukuma iyo ciidamada kale amniga intooda badan taliyaha biliiska kuma xidhna golaha wasiirada ee cabdiweli uu nagala joogo kuma xidhna waxay ku xidhan tahay
ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo day isaga xaq u tahay waxaan diyaarunahay waliba inaan isagana kala aan kala si shaqeyno waxaan ku soo ururineynaa waxaanu nahay dal Soomaaliland dimuqraadiya waxaanu nahay dal la og yahay inaynu arrinta nabadgelyada ay maxaanku ilaahdaayay aynu kaga wanaagsan nahay dowladaha la aqoonsan yahay aynu madaqdan ku wada jirno Cabdiraxmaan iyo xisbiga wadani waxa ay sheegayaan inuu dalku maxaanku ilaahdaayay dhibaato ka taagan tahay masiibo aan loo adkeysan karin inay dalka ka taagan tahay masiibadaannu ma aragno waxaan aragnaa dalka in nabadgelyadiisu diyaar tahay oo ay wanaagsan tahay waxaan aragnaa nimaanka nidaamka doorashadu in dariiqeedii ay qaadatay oo hay-addii doorashada ee aynu samaysanay ee labada xisbi mucaarid ah xisbiga ku leeyihiin waxaa loo sameeyey laba xubnood oo guurtiga ah saddex xubnood oo madaxweynaha ah laba xubnood oo labada xisbi mucaarid ay leeyihiin xisbiga kulmiye inkastoo madaxweynuhu kulmiye yahay haddana xisbiga kulmiye xubin ma leh oo annagu xubin ma soo magacowno oo taasna xubno iyagu ay xubno ku leeyihiin inay doorashadu diyaarsan tahay oo maanta doorashadu waxay ka dhaxaysaa shalaytana raggii xisbi ururada ahaa waxay ka sheegeen golihii doorashada maanta la qabanaya kama dhaxayso oo keli ah waan ku celinayaa doorashada soo socota kama dhaxayso oo keliya wadani Cabdiraxmaan Cirro iyo kulmiye Muuse Bixi kama dhaxayso Faysal Cali Waraabe Ucid iyo kulmiye iyo Muuse Bixi kama dhaxayso doorashadu waxay ka dhaxaysaa tobankii urur siyaasi ee isreebreebkii soo gudbay iyo saddexdayadii xisbiga hore oo maanta aanu iyaga isku meeqaamnahay xeer ahaan xeer number 91 iyo xeer number 14 afar iyo tobnaad iyo koob iyo sagaashanaad oo midna komishanka doorashada uu maamulo midna ururka komishanka ururada iyo xisbiyada uu maamulo intayadaasaa doorashadu ay ka dhaxaysaa meel way xeerka kaga taalo ma jirto Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Cirro heshiis ha ka galaan arrimaha doorashada mar haddaanay meel lakaga jirin oo 13-kaasi ay ku jiraan maantana meel lagaga qoraayo ma leh kulmiye oo anigu aan guddoomiye ka ahay xaq uma laha xeerna u jideyn maayo xisbulxaakimkii baanu nahayo xeerkaasaa naloo ogolaanayaa doorashada in loogu daro kulmiye cididaa iska geed kulmiye loogu dari maayo nin kale oo loogu darayana ma leh xeerkaasna waanu wada ogolaanay waanu wada samaysanay talooyinkaygaanu ka dhiibanay doorasho kasta markay imanayso ururadu xisbiyadu komishanka ay la shiraan dabadna aragtidooda ay ka qabaan xeerarka jira ee la rabo kaabis iyo wax ka bedel amendment iyo wax ka bedel in lagu sameeyo ra'yigeygaanu ka dhiibanaa arrinkaasi markaa waxay ku xidhan tahay ninkii talahaya iyo qofkii arrin haya wuxuu u baahan yahay marka maxaanku idhaahdaayay dee waa lagu kala gedisan yahay siyaasadda waa lagu kala tisan yahay aragti lagu kala duwan yahay baa la qabaa kuwa isku xisbiga abaan isku aragti lahayn xisbiyadii jiraan isku aragti lahayn isku brogaraam ahayn isku itijaah ahayn haddii wax la garan waayo oo ay cidi dareen qabto xisbigayga kulmaya haddaan dareen qabno oo aan arrin qabno waa inaan inta dariiqa ay leedahay u marnay da inaanu booraha ciidan saarna maaha oo da iyadoo la garanayo inay Bixi adeerkii iyo inaadeerkii iyo walaalkii iyo da inay ku jiraan oo aniga adeerkay iyo inankaygii iyo ay ku jiraan inay damxaanku dhahda ayaa dadka kashifnoo nidhaahno wallaahi war uma hayne waxa la sheegayay maxaanku dhahda ayaa inama qoryisita waa meesha galay maya wixii la ogyahay waa la ogyahay
عند ماشي تشوكتو والأوغي هاي عندك ماشي تشوكتو والأوغي هاي وشيدة دا أرانا إيسا عندك هاللوغو بسلايو فكرة دينا قبطان إيا شروديه إنا قبطان نام بسلاين كاريميسو مركا وحان دونينا خلخلك أرنكا كي مادا إيا أرنكا نبتكتي مادا إيا أرنكا أمدا خسارها كي مادا عند مسؤولية دي دبا عليه محمد سلطان هون كيبل تي في هرقيسه.